xaflad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahayd mid lagu daafuray wadada isku xiri doonta magaalada Burc iyo sidoo kale degmada Haaji Saalax. Wax garadka iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay kala qayb qaataan dhismaha wadada isku xiri doonta magaalada Burc iyo sidoo kale degmada Haaji Saalax. Waxaan ugu horreyntii halkaas ka hadlay munaasabadda tan qiimaha leh ee daafurka ah ee halkan caawa lagu daafurayo wadada isku xidha degmada Haaji Saalax iyo magaalada Burco. Waanu soo dhaweynaynaa anaguna haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmadaba haddaanu nahay waanu iskarab taagaynaa wixii nalooga baahdana waxaanu ku bishaarinaynaa dhinacayga qabsan doona insha allahu tacaala. Haddii aan ka warramo wadada degmada Haaji Saalax, intii aanu ku jirray aan hawsheeda wadnay oo ay gudoomiyihii naga horreeyey iyo odayaashii ay hore uga sii shaqeeyeen oo guddii laga dhisay markii hore magaalada Burco, annaguna halkii maan ka sii qaadnay. Sidaa darteed waxaanu ku bilownay markii hore degmada Haaji Saalax ka warrinna xoolaha nool oo ahaa 200 neef waanu iibinay, waxaana noqdeen lacag $6,000. Waxaana ugu horreysay kontribuushinkii wa degmada Haaji Saalax. Haddii aanan dadka degmada Haaji Saalax jooga aanay iyagu hawsha ka qayb qaadan uga horreynta oo aanay soo bilaabin, saasaan u garanay markii hore in loo soo bilaabo dabeeta limaado gobolada Togdheer ama Burco ama Hargeysa. Aad iyo aadna way mahadsanyihiin odayaashaasu nagala soo shaqeeyey. Markaan taas sameynay Haaji Saalax xoolo iibinay, waxaan soo maray adigu magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin ilaa Boolley, iyagana xoolihii waa laga ururinayaa. Waxaan leenahay cid kasta oo wadaa soo maraysa ilaa iyo gobolka Togdheer ilaa iyo Haaji Saalax in laga qayb qaato waa muhiim. Waan idinku boorinaynaa, waxaan leenahay laga qayb qaato wadada. Marka hore haddaan ka warramo anigoo ku hadlaya afka degmada Haaji Saalax, waxaanu soo maray tuulooyinka naga sokeeya ee ay wadadu soo marto oo ay ka mid yihiin Belle Oobsiye, Cali Faarax, Boorley. Intaan markaanu marayno halkaa markaanu joogno ayaanu arintii qolo walba la ballanay. Saddexdaa tuulo ee naga sokeeya waa noo ballan qaadeen. Intaa waxaanu doonaynaa insha allahu tacaala hawlgalka aanu wadnaana waxa weeye insha allahu tacaala mid aan istaagay inaanu gobollada kula eeranano. Wadada halbowle ah ee lagu dhiirada u dhaxayn doontaa degmada Haaji Saalax iyo magaalada Burco aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Degmada Haaji Saalax oo ka mid ah degmooyinkii ku suntanaa halgankii dubuxoreynta dalka, waxaan leeyahay oo aan fariintayda gaadhsiinayaa cid kasta oo ay khusayso wadadaasi ay ku dhiiradeen reer Haaji Saalax iyo xaajaqaadkeedu aad iyo aad bay waqtigan xaadirka muhiim ugu tahay deegaanka Hawdka Xiga Burco in loo helo wado. Waxa weeyaan deegaankaasi isku xidha Haaji Saalax iyo Burco. Waxaana fariintayda gaadhsiinayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddiisa in degmadaasi ku suntanayd halganka Haaji Saalax in wadadaasi isku xidhaysa iyaga iyo magaalada Burco inay xukuumad ahaan ka qayb galaan. Waxa weeye waa daahfurka xafladda wadada isku xidha Haaji Saalax iyo Burco sidii caadiga ahayd. Wadada Salaxley waxaa ka mid ah wadada Ceergaabo, waxaa ka mid ah wadada Dila, waxaa ka mid ah Takalabayd. Waxa weeye waxaa marka hore waxaa bilaabay dadka deegaanka bilaabay. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanada Haaji Saalax ilaa Burco waa inay ka qayb galaan wadada la bilaabay. Anigu waxaan ka socdaa Qurbajoogii, kolley rag kale Qurbajoogiina waa joogaan halkan. Ciddaanu la hadlaynaa tiinu waa gaar, laakiin anagu waxaan la hadlaynaa Qurbajooga. Qurbajooga waxaanu leenahay wadaad sheegaysa ay bariishiyaan dhisan karna, laakiin waxa inaga maqan oo aad moodaa weli inay inaga maqan tahay abaabulkii iyo isku xidhnaantii baa inaga maqan. Rag baanu haynaa ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan qaban kara waxan hadday isu xilqaamaan ayaanu haynaa dhaqaalahaya. Lixdii sane ee aan hayay degmada, in degmadu heerkii ay taagnayd 100% ay kor uga kacday, maantana shacabkeedu uu garanayo inuu horumar isagu samaysan karo, soona ikhtiraacay inay imaka wadada samaystaan. Way ku caddaynaysaa inay yihiin bulsho soo jeeda oo u soo jeeda horumarka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumaddii hore ee sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha badan leh degmada noogala shaqaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda cusub ee uu madaxweynaha qaranku hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iyaduna dalkana wax wanaagsan ka qabatay, Haaji Saalaxna wixii abid ugu wanaagsanaa ka qabatay sannadkii uu xilka hayay. Xariir: Maxamed Kosar, Star TV.